maalintii 9aad ayuu madaxa la galay qalalaasaha ka huraaya magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool waxana dul hoganayaa warar aan rasmi ahayn oo si weyn baraha bulshada loogu faafinayo kuwaasi oo ku dhalinaya jahwareer dadka aan halkaas ku sugnayn ee magaalada iyo gobolkaasi dibadda ka jooga warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay u qurgashay 9ka cisho sidii ay wax uga dhaceen magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool ciidamada Soomaaliland talaabooyinkii ay qaadeen maxaad kala socotaa magaalada Laascaano oo dumiyaa la duqeyay oo Soomaaliland waxa ay adeegsatay hubwaweyn maxay ahaayeen habeenadii ugu dambeysay wixii ka dhacayay ee muuqaaladooda baraha bulshada laynoogu soo tabinayay warbixinteennana ayaynu daaha kaga rogaynaa xaqiiqada rasmiga ah ee halkan ka jirtay muddada 9ka cisha warar aan iswaafaqayn oo iska hor imanaya ayaa laga soo tabinayay Laascaano oo 9ka cisho ee ay qalalaasaha madaxa la gashay waxana buunbuunin iyo loo sameynayay laxamo kala duwan dhacdooyinkii halkan sida maalinlaha ah uga dhacayay hase yeeshee dhinaca kale waxaa barbar socotay xaqiiqooyin haba koobnaadaan ee ka soo baxayay magaalada kuwaasi oo daaha ka rogaayay sida ay wax u jiraan waxana ugu dambeyntii dibadda timi runta ah iyo sidii wax uga dhaceen 9ka cisho magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay ogaatay in aanay adeegsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hub culus oo ay magaaladaasi sidoo kalena ay ku sugan yihiin goobahoodii oo aanay wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraadee samaynin hase yeeshee gacmo badan oo magaaladaasi ku jira ayaa waxay adeegsanayeen qorshayaal badan oo ay caalamka ku tusaan Soomaaliland inay halkaasi tacaddi ka geysatay waxana koob ka ahaa guryaha oo la duminayo iyo sida oo kale habeenkii oo bululayd la isticmaalayo dabadeedna leef la soo gelayo iyadoo la sheegayo inay halkaasi qalalaasihii ugu xoogga badnaa ka socdo oo ciidamada Soomaaliland ay ka geysanayaan dhinac kale oo ka dhow haddaynu tusaale ka samayno ciidan awood badan oo 30 sannadood ugu dambeysay soo dhismeeyay ayay Soomaaliland haysataa waxana ay arrintan ku soo afjari lahaayeen labadii maalmood ee ugu horreysay haddii ay tallaabo ka qaadayaan hase yeeshee warbaahinta xogogaal oo baaris iyo dabagal ku sameysay arrintaasi ayaa waxa ay soo ogaatay inay haysan amar ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ciidanka qaranka garaadada oo sheegay Soomaaliland inay si gaar ah u doonayso ayay nabadgelyadooda iyo ammaankooda sugayeen ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay la wareediyo xogogaal inoo xaqiijiyeen waxana ay markii ugu horreysay Laascaano marti gelinaysa gacmo kala aragti duwan sida oo kalena ujeedooyin kala duwan leh hase yeeshee dusha waxa ay ka huwan yihiin hal aragti oo keliya waxase badan inta qarsoon ee aynaan ogaan karin waqtigan xaadirka Soomaaliland ayaan qaadin tallaabo ka dhan ah dadka reer Soolo ee ku sugan magaalada Laascaano waxana ay warbaahinta xogogaal soo gaatay dhammaan wararka baraha bulshada sida weyn loogu faafinayaa inay yihiin kuwa aan rasmi ahayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed